Wasiirka wasaaradda diinta oo qaabta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed ayaa fariin diray xujeeda reer Soomaaliland ee sanadkan soo gudan doonta waajibaadka xajka, isagoo ugu baaqay inay maalinta berri ay yimaadaan xarunta wasaaradda diinta oo qaabta Soomaaliland, iyadoo halkaasi lagu siin doono wacyigelin la xidhiidha soo gudashada waajibaadka xajka. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi, waxaa halkan aan ka dirayaa baaq iyo ogeysiis ah berrito haddii la yidhaahdo 8 subaxnimo wasaaradda diinta oo qaabta masaajidkeeda weyn waxaa isu lasuu keenaya dhammaan xujeedii ka baxaysa dalka Soomaaliland, wixii jooga Hargeysa halkaas ugu yimaadaan wacyigelintii xujeedta la siinaya, oo wasaaradda wacyigelin xujeedta siinaysa si u xajayaan qaabkay u soconayaan qaabka ay maxaan ku baka hadday wixii al carabiya aweshan qaadi doonto haddii la yaado wixii shirkada kale ay qaadi doonaan dhammaantoodba waa inay yimaadaan wasaaradda diinta oo qaabta si loo siiyo wacyigelintii xajka loona diyaar gareeyo falaydada dambe si ay u fuuli lahaayeen haddii la yaado. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada dadaalka badan ee airportka ka shaqaynaysa, ee runtii u hagar baxay ilaa xalay labadii habeenoo shaqaynayay ee xujaajta u khidmeynayay. Cismaan Axmed Cismaan, Star TV, Hargeysa.